iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhamaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol maxaa la dhahay iyo badbaado bini'aadannimo, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 2/2022 waxaa magaalada madaxda Jubbaland ee ku meel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hoggaamineyso safiirada u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hoggaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aad u baahsan ee qoto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballanqaadeen insha Allah inay dadaali doonaan inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballanqaadeen in ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy ee olole badan sidii dadka loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulay dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmahan nagu soo socda aan sugeynaa waafood kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu ku soo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way aanba bixin wafdigii aad iyo aada u mahadsantahay. Iyadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, xoolihii ay ka dhamaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinaya nolol maxaa la dhahay iyo badbaado bini'aadannimo, ayaa maanta oo taariikhdu tahay 2/2022 waxaa magaalada madaxda Jubbaland ee ku meel gaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hoggaamineyso safiirada u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hoggaamineyso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd
sida ay u helayeen xuq dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wufdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aad u baahsan ee qoto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allah inay dadaali doonaan inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen in ayaga naftood sii sameyn doonaan advocacy ee olole badan sidii dadka loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulay dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugeynaa waafood kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way aan babaxeen wufdigii aad iyo aada u mahadsantiin.